tariska ciidamada booliska Soomaaliland xisbiga mucaaradka wadani iyo xisbiga muhaafidka kulmiya ayaa siyaabo kala duwan ugu hadlay rabshada abinimada ee xalay koox dhalinyaro ay ka sameeyeen guriga musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani uu ku degay magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ugu horeyna taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland sareeyo guuto Cabdullaahi Fadil Iimaan ayaa ka warbixiyay dhacdadaasi isagoo sheegay inuu hayaan dhowr dhalinyaro arrintaasi lala xidhiidhinayo isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi halay oo taariikhdu markay ahayd 7/20 abaaro 9 saaca habeenimo waxaa koox dhalinyaro ah oo gaadiid kooxa dhalinyaro oo kooxa gaadiid wadatay ay weerareen guriga gudoomiyaha xisbiga wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi way shiideen ciidanka biliiska markii dhacdada soo gaadhay wuxuu galay howlgal ballaadhan oo culus heenkii guud heeganadii kale saraakiil kale oo saldhigada ayaa goobtaa tegey waxay bilaabeen howlgal ballaadhan ciidanka biliisku iyo siday howlgalku ugu jireen waxay gacanta ku soo dhigeen 4 qof oo dadkii falkaa geystay ah iyo 2 baabuur sidoo kale waxaa waalidkii keenay waan sheegaya waalidka wanaagsan wax keenay isagana hal wiil ayuu waalidkiisagana biliiska ku soo simay kaana waanu mahadcelinayaa markaan isku celiyo dhacdada xalayto oo dhacdo uguba oon ciidanka biliisku u dulqaadanayn tallaabo adag oo sharciya cid kasta oo waxyaalaha noocaas ku kacdana uu ka qaadayo aanu ka qaadi doono waxaa lahayaa 5 qof iyo 2 baabuur ayaanu haynaa dhammaantoodna waxaanu horgeyn doonaa sharciga. Dhinaciisa gudoomiyaha ku meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka wadani Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Shirde ayaa arrintaasi saad ugu cambaareeyay. Waxay ummadu dhammi u dhegtaagaysaa dhacdadii xalay ka dhacday guriga gudoomiyaha. Nasiib wanaag gudoomiyuhu muu joogin, hawl buu ku jiray iyo shirar. Sidaanu xogsannay, booliskuna noo xaqiijiyey niman dhalinyaro ah oo abaabulan ayaa damcay xoog inay ku galaan guriga gudoomiyaha. Poliskii baa ka hor yimi guriga ilaalinayay oo dibadda ugu soo baxay. Qaar baa dhaawacan poliskii oo nabarro ku yaalan. Taliyaha poliska uu nala soo xidhiidhay wuxuu noo sheegay in ay qaar qabqabteen dadkii falkaa geystay ay hayaan. Taageerayaasheeda waxaan u sheegaynaa meel kastay joogaanba inay isdejiyaan wax gudoomiyaha iyo qoyskiisii iyo madaxdii kale xisbiga meesha joogtay soo gaadhayna ma jiro. Khasaaro fudud buu ahaa, laakiinse isku day in guriga xoog lagu galo oo nu qaadanuun markaa in la doonayo in gudoomiyaha iyo dee wixii meesha joogaba iyo musharaxaba la wax yeelayo may dhicin, waa laga hortegay. Bilaysuna wuxuu noo sheegay inay ku daba jiraan oy raadinayaan qaar ay hayaan, xoogana waanu helay. Dadkii loo aaninayay qaarkood waalidiintoodii baa noo yimi oo naga raali geliyey, waananu ka aqbalay raaligelinta. Waxaanu annagu ka hor dhicimayno, laakiinse arrintaasi waxaanu aragnaa arrin abaabulan oo la soo abaabulay. Xaqiiqadana waynu heli doonaa. Ciddanu ku tumaynaana waxa weeyaan ciddii aanu tirtamaynay. Dankiisa gudoomiyaha ku-xigeenka muxaafidka kulmiye Axmed Cabdidheero telefishinka Star kula hadlaya magaalada Hargeysa ayaa tilmaamay arrintaasi inay tahay wax lagu xumaado. Arrinkaadii weydiisay ee xalayta dhacay, haddaynu nahay Jamhuuriyadda Soomaaliland, anigu ma odhan karo waa weerar. Weerarku dalkeenna madaxdeenna in la weeraro ama lagu sheego weerar dhalinyaro rabshad sameynaysa uma arko. Aad iyo aad baan uga xunnahay rabshadda xalayta ka dhacday. Naloo sheegay in dhalinyaro in ay dhagaxyo ku tuureen guriga gudoomiyaha xisbiga wadani, waxaa aad u fool xun. Waanu cambaaraynaynaa haddaanu nahay xisbiga kulmiye, ammaankeennana dee waxaanu leenahay hay-adda ammaan. Taageerayaasha xisbiyadu qaladaad fara badan oo ay sameeyaan ama dhalinyarada taageerta xisbiga kulmiye qaarkood ha noqdaan ama wadani ha noqdaane, labada xisbi
وايد عضاء أنا حفيز عن كل هاي إن حسب كل مية كل هاي حافظك عن إن عن لباح ماله ويتو لب بس بعض عطاي أو بورر كي تجبيه أو مرايده أو علن كي تجاه حي أو جوري قد أقده سي تجبيه ما نورانين حضانو هاي حسب كل مية وحكدم بيجي هجانك حسب كا وطني اللي يرى هاي أن كف كف كرينين ربشدة يوحاس وعرفن سومال لانوران أن أوفي عنينين وحيابا نوعاسي دعان ترتم بينا قد حيا دادو العلابة إن حسبيض وحسبية قرن ويترتم ايان ربشد كمرد حيسو إيو إني وحيسيسو أبابلان عرفن لسو قرشيي قف كستو سومال لان ووغي هاينا نيجرين نين كف كرينا أن ودنين لكم ايادين كرو وينوسو أبابلين كوريها يقال تشبين أيوة أيوة هنا إنه نجوا هذا يعني معها أمام وحنا لنا عيدا بين ولنا هاي إسمان أحمد إسمان ستار تي في هرجيسا.